gudoomiyaha golaha wakiilada Puntland gudoomiye cabdirashiid yuusuf jibriil oo ay wehelinayaan gudoomiye ku-xigeenka koowaad mudane cabdicasiis cabdullaahi cusmaan iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ismaaciil maxamed warsami ayaa maanta shir gudoomiyey fadhiga labaad ee kala fadhiga 84aad golaha wakiilada Puntland oo ay soo xaadireen 94 mudane fadhiga maanta ay xildhibaanadu mid mid u codeeyeen una ansixiyeen ajendaha rasmiga ah 84aad ee golaha ka shaqeyn doona muddada uu kalfadhigu socdo sida uu qabo qodobka 24aad ee xeer hoosaadka kaas oo gudoonka golaha wakiiladu ay soo gudbin doonaan maalinta beri ah ayay mudanayaashu waxay yeelan doonaan fadhiga saddexaad si rasmi ah loogu qaybin doono ajendaha maanta la ansixiyey mudanayaal sidan ay u dhacday natiijadii ajendaha guud kooramku waa 94 ogol ajantaha waa 34 diidma waa eber aamis waa 6 94kii codsaasi ku dhayin sidaa daraaddeed ajantihii sidaas ayuu ku ansaxayay waana maasantiin mudanayaal aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa haddii ilaahay ka dhigo berito ayaan isu imaan doonaa fadhiguna waa inoo xidhay waana maasantiin maxamuud aacad warbaahinta city